dul gariir xoog leh ayaa markana waxa uu ku dhuftay wadamada suuriya iyo turkiga wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan cabirka dul gariirkaasi inuu ahaa 6.4 qiyaasan loo yaqaan hektarka sida ay sheegayso laanta la socota dhinaca dul gariirka ee qaaradda yurub iyo sidoo kale badda mediterranean-ka wararka hordhac ay ka soo baxay dhinaca waddanka turkiga ayaa sheegaya ilaa iyo hadda in loo ogyahay 3 qof inay dhinteen ilaa 213 kan ay ku dhaawacmeen dhul gariirkan cusub ee caawa ku dhuftay qaybo ka mid a turkiga iyo waddanka suuriya dhinaca waddanka suuriya ila wareedyo la hadlay telefishinka aljasiira ayaa waxa ay sheegeen in dadku ay aad iyo aad u cabsanayaan oo ay guryaha ka soo dareereen maadaama ay hore u soo arkeen dhul gariir khasaare badan geystay kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 740,000 oo qof oo markaasi ka mid ah wadamada turkiga iyo suuriya sidaasi awgeedna dadku ay ka soo dareereen guryahoodii oo bannaanka ay tuban yihiin iyagoo aad u cabsanaya sidoo kale wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka turkiguna waxa ay sheegtay in markaasi ay dhaawacmeen 213 qof 3 qofna ilaa iyo hadda la rumaysan yahay inay dhinteen turkiga iyo suuriya ayaa waxay la tacaalayeen waxyeelada dhulgariirkii hore u dhacay oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan lagu mashquulsanaa sidii dadkaasi looga soo saari lahaa burburka hoostiisa ilaa iyo haddana in ka badan 740,000 oo qof ayaa ku dhintay khasaaraha dhulgariirka cusubna ilaa iyo hadda waa uu kooban yahay inkasta oo wararku aanay ilaa iyo hadda soo wada bixin balse waxa ay tilmaamayaan 3 qof inay dhinteen in ka badan 200 ay ku dhaawacmeen mar kale iyo masiibo kale dhulgariir baa ka dhacay koonfurta gobolka turkiga ku yaalla ee loo yaqaano hatay dhimasho lama soo sheegin burbur xoogle baa dhacay meelaha qaarkood markii uu dhulka gariirayay sidan ayay xaaladdu ahayd dhulgariirkan cabirkiisa waxaa lagu sheegay 6.4 ilaa haddana waa uu socdaa waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dad fara badan oo guryaha ay ku dumeen burburkana ku hoos jira aafadan waxa ay dhacaysaa 2 isbuuc kadib markii masiibo tan oo kale ah ay ku dhinteen dad 40,000 kor u dhaafaya jahwareer baa socda gobolka hatay ee xaalku uu caawi yahay mid aan fariir walbahaar iyo kala carar ku jira sidoo kale waxaa laga digayaa duufaanta sunaami loo yaqaana inay ka dhacdo meelaha xeebaha ah digniin la jeediyeyna waxaa dadka la faray inay dhulka xeebaha ka fogaadaan ayna u cararaan dhulka joogiisa uu sarreeyo wararkan ayaa iska soo daba dhacaya marba marka ka dambaysa iyadoo masiibada dhulgariirka ay ilaa hadda socoto wixii soo kordha gadaal baan idinkaga soo tebin doonaa